waxa la sameeyay maxaa ugu xun haybtaad oo la baabiyo soomaa soomaaliya etoobiya lagaa dhigay haybtaa waxaas waa carabta israa'iil oo kale carabta reer israa'iil dad baan qaxin waagii carab ahaa carabta israa'iil baa la yidhaahdaa soomaaliya etoobiya maxay tahay horta anigu waan ahay oo anigu ayaa waan ka mid ahay etoobiya maa saaba jiri horta anigu waan ahay oo anigu ayaa waan ka mid ahay etoobiya بسم الله الرحمن الرحيم مثلا اسنو كوكا اسنو كوكا كل ما يجي دبي سمعنا كهلو بقى يجي دبي سكون سال بوزيشن تي مال دكتم بما يمنن شركي قبر دهر اي شنو ريساشن شنتي كوكله سو بحاي indha buur la hadlay yaa igu dambeeyay hadal intii dadana meel baan fadhiyay dadka maanta aan imid ilaahay goon jooga wax badan baan ogahay waxaa sii dhahdaa nin reer weynyo naag muursaa mida si waxay nama sheegaan waqti uu soo gaabtay hadal waa la dhammeeyey waxba ee gaxan jiray maashan ku noqon maayo waxay la sheegay taariikhda cusub maamuladii soo jiray waxaa ugu xun oo la sheegaa faashistihii kii talyaaniga iyo kii jarmalka faashistihii dhagax buur iyo dalkeenna talyaanigii musoliini uu xukumay odayaashii joogay malaxba ka noolay maamulka ugu xumaa adduunka ilaa imikee lahaya laga sheekeeyo qoran wixii meeshan ka dhacay waaga laguma samayn dadka arrintaa fiirsada ismaamul baan noqonay inaan mahadinay ahayd waa la eeday in la eedo miya ahayd ma ahayn de feris waan ka xumaan ilmada qumanaysay ee la sheegayay darxumadii dadkan gaadhay dulligii lagu sameeyey qofka dhinta wuu dhinta wax la jiray dhibaato male wax la diray dadka nool ee dhinta waa ugu xun ee dadnimadii laga dilay ee dhaqankii laga dilay ee diintii laga dilay ka nool baa ugu xun ee dhintee nooleyn een ka hadli karin wixii ku dhacay waxaa la sheegayay dhaxbuur in la yidhi dabinta sareqaniina toose waa lagugu dilay daqaniinta ehda yaa haddaad tasare tahoose qaninto waa lagu diliye tasare qaniina tasare yaage waa heerka la gaadhintay gabadhi waxa ooyintaa loo diidiyay haweenka abwaankii wuxuu yidhi qofku dilay ooyin kuu quuray ku ixsaan faray yaa ooyin yaa la gaadhay taa waxuu ku dheeraan maayo dadka waxaan leeyahay dad yahuudadow waan maamulka ku jiray guddiga fulinta aan ka mid ahaa yaa la shari maalin waxaa laga hadlayay horumar waxa yidhaahdo markaas aan ku wadhi horumarka noo dambeeye horta dadka aynu dadayno yaa dadka aan dadayno sida dadka loo daday waxaa loo daday inuu gaadho heer wax xun u diida dee madaxweynuhu wuxuu sheegayay dad yahoo dulmi waxa qaadanina dee adduunka eega wax ka dhacaya waa la laaya falastiin eega wax ka dhacaya waa lagu dhiiridaa inaad xaqaaga sheegato hoose u ooyin bini-aadamku uu soo maray gumaysi maamul xunba anugu 7 waa ka weynahay dhaxbuur baan ku koray tan dhacday weligeed ma dhicin labana fiilin weliba adiguna aad ku samaysa lama filindi askar aad kugu samayso maanta marxaad ba la joogaa maamulka cusub ilaahay horta khayr kaa waafajiyo horta u duceeya bal u duceeya anigoo hindiyan joogaa oo la qarayo yaan soo hadlay waan ku duceeya halban way sheegay waxaa la sameeyay maxaa ugu xun
ഹൈപ്താസ് ഉള്ള ബാപ്പി സുമ സുമണി ഏറ്റവും പറയാണ് ആയിട്ട് ഹാസി അറബ്ത് ഇസ്രായേലൊക്കെ അറബ്ത് ഇസ്രായേൽ ദദ് ബാങ്കഹൻ വാഗി അറബഹ അറബ്ത് ഇസ്രായേൽ ബലയിലാ സുമണി ഏറ്റവും മഹായിത്ത ഹോർത്ത് അണുഗാണ ഓ അണു അയ്യവാൻ കിമിത ഏറ്റവും മനസ്സാവേ ഹോർത്ത് അണുഗാണ ഓ അണു അയ്യവാൻ കിമിത ഏറ്റവും maanta waxay soo kiciyey caalamkii meesha suuraan naqshadiisaana lahaa bruugii waxay dhigtaanaa su-aal baa laweydiiyey waaga la ansixiyey waxaa laygu yidhi bruugga iyo xidigta maxaa laga jeedaa waxaan ku yidhi waa astaan isreed ummadda soomaaliyeed waxaan ku yidhi waa astaan isreedda ummadda soomaaliyeed waxaa laygu yidhi xidigta maxaa uga jeedaa xidigta cad waxaan ku yidhi calamo badan ba xidigahe maxaa looga jeedaa meesha laga urinaya firiya hal ba ini sheegi maanta calankaasa soo kiciyaa waxaa soo kiciyey itoobiyadii laga saaray magacaydii waxaa tihiin daafacda oo ha bixinina da ha yeelina soomaali itoobiya maxay tahay waxaan idin leeyahay gumaysigii dadkeeda ku jiray ee milig ku qabsaday 1984-kii ayaa la yidhi cadaadis buu ahaa ma cadaadis baynu ahay horyaha bise gumaysi baan ku jiray seed u qaadataa cadaadis in laga dhigo gumaysigaagii adoo istimaar ku jiray u xornimo doona inaad waxbayna qaataan maa waxaan leeyahay waxa weeye madaxweyne wuxuu yidhi soomaalinimada ha leelaay midnimada ha leelaay hadbaad ii sheegayaa waxaad doonaysaan waxaad ku gaadhaysaan waa midnimo mooyaale ilaayo dabagoryaale inta ku nool soomaaliya kokii mid noqoto ayaad xuquuqda dowladda helaysaa intaad reeregtii wax reeregaysaa waxaan leeyahay midnimo ha la sameeyo midnimo ha la sameeyo muwaafaqa ha la yeesho khilaafka la iska daayo xantii beynta la iska daayo wixii la sheegaya ha la daayo afka ayaan waxaa laga maqlin dhegaha waxaa laga maqlo afka waxaa laga maqlay war dhegaha wax ka maqla maasanti la yidhaahdo sidoo kale lama aho dhegaha awdmo haddeer afku dadka wax ka maqlaa afka waxaa ka maqlay dhegaha wax ka maqlo oo ujeedo yeesha fog oo hugsi lahaada ujeedada gaaban iskay looba midna waa idiin sheegi waxaa laga qeylinayaa dibcurasho dibcurashada waxbaa ka horreeyey dibcurashada maamullaha ka horreeyey shalaba ahayd magaalo walba dadkeeda maamuli jiray waa diideen waa isu kacdeen waa isuga qabsateen dibcurashaad inku intixaamay maantaad leedihiin dibcurashada waa nacnay hadaba idinkaas xukumo degmoolbu is xukumaa la yidhi is ogolaada dee isogolaada dibcurashada intixaan bay ahayd cashar ka qaato wax ku barta oo wiilasha degmoolba maanta loo dhiibay aamin oo ogolaada oo hasu muuqa hasu urin lahaa ismuuqanina waaban maasati dheer oo yidhaahdo degmada wiilku ku dhashay kogee doorashay bulshadu hadduu reerba diida reer waxaa ku xubi dad kale diin iyo dhaqan iyo af iyo dabeecad qaraad wato mid kanaan kaaga daran maasa dheer intaas wala haystiidina isogolaada kala dambayn yeesha xurmeeya madaxdiina siyaasadda ha laga baxo ummad wada siyaasiya hore u marto ummad wada siyaasiya ma soconayso islaam baa anigu dhexbuur u khudbeynaya maalin tidhi makarafoogna si maadun ba haysan waxaan ku yidhi heblaay seed odhan waxay dabaanu hadli oo soo dimuqraadi ma aha waxaan ku yidhi jalan baan ahayo dimuqraadiyada waa inqilaabeyo maanta anuba hadli markaasay waxay sii murantay haween malaha aniga hilinaya yaa isle u nuqnuuqsaday dareema habaan dareemay waxaan ku yidhi habli anaa iska celin karee dhaqdhaaqa daaya dadkii baan ku yidhi
فقال ماشى محتاجن فهالقولي باور بتاعن وهنقولي باور هذا اللي فرفره ونبر ما مالكنا تويري توين بقى ونو منا تورين أنا سكوا قرار من بول ما كله جلينو باور في مصان ما يبالي وهنقولي هبلاي بير ماشى كسب حلا بتاعه ماشى ذيكل بريها ماشى ذيكل بالكاس ده كله وقت مركيبه يا بر ولا ماشى ذيكل صار بين إيه بر ولا ماشى ذيكل مركان كيفت بنجاب قري مركان كيفت ماشى بنجاب قري هذا بر أتمت بها كذي لقي المور بريزة إنك استوى مكان جكرو قارج مفتاحة مرنا نروح قلوا كعمو تركيا وقبل ذلك بشد هذا بر ولا روح ومهم قفل ومهم قفنا لقاهم مرمو لكن قف ما يلبو حتى الكل جاي هذو ما يشك الصباح وما كلا قلوا صعب ما ينو واحد نفرق هذه بريها ماش هذيك كلها تصعبنا وحن كبها يا ما ملك عصب إعدي فيلين إلى هاي كاني إعدي حرية هلا إذن لهلا هذا الهودي ذي يا وحم ورمر بلقاري يا انت كنت شيطان من نوكو شغايا وحبال نغمقن وحال نغمقني من نوكو مكوي لكرا قومي ذا يتوبيا كودي ذا دباتين وقومي ذا قبائل ماها قبيل محاطرتا قبيل وحك يقو سطان وحك ما ما بجد سوماليا ويل كاغا ولا روحو ولا كان ويل له برتاي غرنتا ويل يوال من لو كثير قبيات كو بوغرا وها وي معنوه مركا ولاك اسكو دعدان ويل كا هو دبرك دفت له هو مركا ويل كا اسكو دعدان ولاك هو دبرك دفت له هو فورت وسا قبيات من ودي شيغيا ما ملكو ما انت هول بدياو هي إثيوبيا دستور بلاهاي دستور كا وحبان كقري أقل كان كويستا سياحي كويالا انت يدو قرطا وصيح هذي نين بحبت بلسي انو تيدو وانا يسامان التورني شنو ديك وشرا دستور كا ودفاعنا ما دفاعنا دستور كا دستور كا إثيوبيا وقرن اين الدولة قرن اين قوميها إثيوبيا فقرني قرب انت كقر وقت قيب شيء هذا أي ثالة ليش كذا أنا هيو إني بحب اللي سي أريتنا لها أه الله نقول يوم ركز قبته كيف بعنو صدقني سجال كتشرو رب بارو هل بدل تصرف وقال صدقني سجال هلا كسارو يتعب يا أول كمل من هين استمر بينه كتشرو لما قرينا يوم تستور كان خير من نقول نفترش كا وحن فوق هذا الماي قلب صدقني سجال بفوق هذا الماي ما أنت بري اللي قال يقلب كا تسبايا بيسا شرقين من اللي ورنشرين وحقيه مامل بارلمان كهوري اكل قور كها وحقيه لنا إذا قلب كالب بلابين خبطة هالي سيا مالين الله الله دادك ولا رح هالي قلب كديري أنا كده وقات ويحكا دعبا كدعي وحن قولي أرمسا وحن قولي ملكو قلب كديري وحقيه لوحا الله يصوت دورتي إنا قلب كالو قدرين تصورك وحن كده ويري waxa lay soo doortay in lagu daro armaaso bankuri degmadeeg xurubaysay taa soo qabato dastuur kale ayo hal difaac dastuurka minnaan hal ayo maamulka hal taageero oo si dhab ah loo taageero oo beenta laga daayo oo run loo sheego inta aad way wa gowdo ma gowdo ma gowdo dadii asar geeso ka haysiin diya wa way an haw wax badan baa ugu jira de ma hadli karo ma dhameyn kare waqtigu uu gaaban yahay waan ku soo ururayaa minnimada hal ilaaliyo minnimada hal ilaaliyo
ملاحظة بنت هلق الدايو ملاحظة بنت هلق الدايو روح الله شو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.